اسماعيل محمد بري وها نين تاريخ دير او ويرانس غاشمي سنه عمره كو غاري وها او كو دشي ديغانكا مانتا ايتوبيا كاتيرسن لكن ان واغا كاتيرسنين مغالدا اواره ديغانكيدا هلكاس انو كدري مدرسه دي قرانكا المدد او غدار نو وها خويي ارمها دبدا اس ان ام بوها الى لا سو غاري 1999 مانتا waxa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku geeriyooday Ismaaciil Maxamed Hurre Duba oo oday Soomaaliyeed ahaa iyo siyaasi iyo aqoonyahan intaba qoyskiisa dhamaan iyo umada Soomaaliyeed baan uga tacsiinaya geerida xanta leh ku timid Ismaaciil laan xaristo si qaso waxaan uga tacsiinaya xaaskiisa Saax Cabdi Ibrahim iyo arrintoodii iyo dhamaanba ehelkiisii ayaan uga tacsiinayaa marka tacsiin laga yimaado Ismaaciil Maxamed Hurre wuxuu ahaa nin taariikh dheer oo wiiraan sagaashameeyay sanad cumriga ku gaaray taariikh dheer baan noolaa oo intii taariikhda Soomaalida ee siyaasadda iyo maartay duruufaha dawladnimada iyo Soomaalida casriga intii jirtay oo dhan uu soo joogay wixii isbedelay oo dhan qayb ka aha sida dartay taariikhdiisu way badan tahay waliba soo taariikh qasab hore kaga jiray marka hadii la soo koobo Ismaaciil waxa uu ku dhashay deegaanka Maanta Itoobiya ka tirsan laakiin aan waaga ka tirsanayn magaalada Awaare deegaankeeda halkaas aanu ka galay madrasadii Qur'aanka isagoo yar oo dhowr sano jira ayaa loo soo gudbiyay magaalada Hargeysa oo walaalkii oo ka weynaa odayaasha caanka ah oo dadkana kamid ahaa ganacsatada Mahdi Maxamed Hurre uu ku lahaa ganacsi ballaaran walaalkii baana ku daray iskuulka walaalkii waxay saaxiib dhow ahaayeen sidoo Ismaaciil laftiisu ii sheegay aabihii waxbarashada jicun Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiyay baskale maanta waxa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku geeriyooday Ismaaciil Maxamed Hurre Duba oo oday Soomaaliyeed ahaa iyo siyaasi iyo aqoonyahan intaba qoyskiisa dhamaan iyo umada Soomaaliyeed baan uga tacsiinaya geerida xanta leh ku timid Ismaaciil laan xaristo si qaas ah waxaan uga tacsiinaya xaaskiisa Saax Cabdi Ibrahim iyo arrintoodii iyo dhamaanba ehelkiisa ayaan uga tacsiinaya marka tacsiin laga yimaado Ismaaciil Maxamed Hurre wuxuu ahaa nin taariikh dheer oo wiiraan sagaashameeyay sanad cumriga ku gaaray taariikh dheer baan noolaa oo intii taariikhda Soomaalida ee siyaasadda iyo maartay duruufaha dawladnimada iyo Soomaalida casriga intii jirtay oo dhan uu soo joogay wixii isbedelay oo dhan qayb ka aha sida dartay taariikhdiisu way badan tahay waliba isagoo taariikh qasab hore kaga jiray marka hadii la soo koobo Ismaaciil waxa uu ku dhashay deegaanka Maanta Itoobiya ka tirsan laakiin aan waaga ka tirsanayn magaalada Awaare deegaankeeda halkaas aanu ka galay madrasadii Qur'aanka isagoo yar oo dhowr sano jira ayaa loo soo gudbiyay magaalada Hargeysa oo walaalkii oo ka weynaa odayaasha caanka ah ee waddanka kamid ahaa ganacsatada Mahdi Maxamed Hurre uu ku lahaa ganacsi ballaaran walaalkii baana ku daray iskuulka walaalkii waxay saaxiib dhow ahaayeen sidoo Ismaaciil laftiisu ii sheegay aabihii waxbarashada Soomaaliyeed Muhammad Axmed Cali taasana sababtay inuu ka mid noqdo ardayda iskuulada gashay nidaamkii bilow ahaa waxbarashada waddanka ka faa'iidaystay markuu dhammaan wuxuu ku dambeeyey iskuulka magaalada Xamuud ku yaalla Goorama halkaas oo uu kaga dhammeeyey dugsiga sare markii dambena wuxuu ahaa ardaydii markii dowladnimada la qaatay u gudubtay scholarship heshay ugu horreysay macallinimo loo soo tababaray Ismaaciil waxaanu kusoo noqday isla iskuulkii oo uu mar labaad macallin ka noqday shaqadiisii ugu horreysay Ismaaciil muddo kadib wuxuu dib ugu noqday halka iyo waddanka Mareykanka halkaasoo uu scholarship kala ka helay oo uu master iyo PhD ga ku sameeyey wuxuu Ismaaciil ku sameeyey PhD giisa Islamic philosophy-ga iyo maraakiibta Islaamka waxaanu ku qoray project giisa magaalada Qaahira halkaasoo jaamacadda Azhar ku sameeyey research giisa halkaas oo ay ku kulmeen madaxda dowladda Soomaaliyeed horraantii dibadeedyadii qaasatan Maxamed Siyaad Barre oo ku soo martay qaaday inuu waddanka yimaado sidoo isagu ii sheegay muddo kadib markii uu qalinjabiyey Mareykanka ku noqday wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay ee lagu bilaabay jaamacaddii Gahir oo markaa Mareykanka maamulayay
أمد هاجيري يعني راحت الدولة الصومالية بما أقول ليسي بدأ أيوة كدي جاي شام عداس مركي دمنا الدولة دي كعان كأي إسماعيل محمد هو رئيس قبطان ساسا أنا وطن كبر حي وفد دي بغرطوية السعودية العربية شام عدا مجالة الرياض وين أيوة كان أول بروفيسور هالكاسو مددير وكدي جاي شام عداس مركي دمنا إسماعيل محمد هو رئيس وكمل مغضي أساس سياسي كورو كيلو لا غودر دولدي كمرجع كريع عبد الله يوسف دنيا بارق يقل البيت كنا آدي يا دولدي دولدا وقضي وربع أنت وآد وقضي وحي هاي سياسة دي دولد يتوب يا يعيدا كذا اللي بيسوق ريا وطن كس سوماليا سياسة داس أو مركز يمنطقة اللي تشوفه ده كسوماليا ده كل عرفتي دويهين dadka qaarna ay sax u arkayeen qaar badanna ay khalad u arkayeen ismaaciil laftiisa waan kala sheekaystay arrintaas iyo waxa ku dhaliyay inay saa yeelan waxaan ugu yiri markii ugu dambeysay aan kulanay arrintaas inay tahay talaabo weyn oo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid aanay aqbalaynin waan arkayna waa noo muuqatay laakiin haddana dhinaca kale waxaan arkayay in shakhsiyan in Soomaaliya ay noqonayso breeding ground waxa la yiraahdo ama meel uu ku ilmo dhalaan urradan caalamiga ah bixisadu inay noqoto oo alqaacida timaado oo deedna dagaal weyn oo kii Afghanistan ka soconayay sanawaadka badan ee reer galbeedka iyo NATO ay ka qayb galeen uu ka dhaco oo deedna ay waddanka Soomaaliyeed uu noqdo moofo kelmadaas uu isticmaalay inuu moofo lagu gubto noqdo ayaanu ka hortagaynay halka in lagu qabto urradan meesha ka bilaabmay dowladda saal lagu dhiso Itoobiyaan kuna baxaan aragtidaas aanu ayaan qabnay saas aan Itoobiya kula soo heshiinay ugu yiri laba arrin oo qaraad un baan kala dooranay anagu taas aanu ayaan u aragnay sax buu arigay ugu yiri si uu siyaasadaas iyo aragtidaas u hirgeliyo caalamka ugu dabana golaha amaanka iyo magaalada New York ilaa iyo jaamacadda carabta iyo ururka midowga Afrika iyo inta ka dhaxaysa ayuu sida dab qaaday aadi aadna raad iyo faro ayuu ugu lahaa intii dambe siyaasadda waxaad moodaysay inuu ka soo retiray ama ka hawlgabay uu ka fadhiistay waxaanu ku noqday aakhirkii magaalada Hargeysa halkaas oo uu degay ururada siyaasadda xisbiga wadaniga ayuu muddo taageero la shaqeeyay intii dambena dhammaan uu ka fadhiistay oo xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda iyo intaba oday siyaasadda dhexdhexaad u ahaa raad muuqda ayuu ku lahaa siyaasadda Soomaaliland iyo halgankeedii iyo SNMba hormuud baan u ahaa muddada ugu dheerna wuxuu ahaa xoghayihii arrimaha dibadda ee SNM buu ahaa ilaa laga soo gaaray 1999-kii oo mas-uuliyiintii ugu dambeysay ka soo baxday nidaamka siyaasadda Barre Sulaymaan Gaal ka mid ahaa markii ay timid halkaasoo uu Sulaymaan kala wareegay xilkaas taariikhdiisuna marka lasoo koobo Ismaaciil Maxamed Hurre sidaas bay ahayd waxaan ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada garanayso siyaasiyan iyo oday Soomaaliyeed ahaanba maanta aanu xaq u yimid Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo ka siiyo. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.